3,000 arday oo dhameystay kulliyadda shariicada islaamka oo xaflad qalinjibin ah lagu sameeyay magaalada Garowe ayaa munaasabadooda waxay deeq lacageed ay ku wareejiyeen gudiga abaaraha gurmadka maamulka Puntland. Sida warbixinta warkan magaalada Garowe oo inooga soo diray wariyaheena Ayuub Cabdikariin Cali. Munaasabadan ay ku qalinjibinayeen 3,000 arday oo isugu jira rag iyo dumar oo dhameystay kulliyadda shariicada islaamka waxaa ka soo qayb galay madax ka socota dowladda Puntland iyo marti sharaf kale. Xafladan oo ka dhacday xarunta jaamacadda Bariga Afrika waxaa inteeda badan diirada lagu saaray dhiirigelin ku wajahan ardayda muddada dheer baranaysay kulliyadda shariicada islaamka. Cabdullaahi Siciid Axmed, maamula ku-xigeenka macadka Khadiija bint Khuwaylid, ayaa ka sheekeeyey marxaladihii uu soo maray macadku oo dufcaddii sagaalaad ay maanta ka qalinjibinayso, isagoona lacag gaaraysa $1,000 ku wareejiyey guddiga abaaraha Puntland, isla markaana ay iska soo ururiyeen ardaydan maanta ka qalinjibisay macadka Khadiija. Macadka Khadiija waxaa la aasaasay sanadkii 2015 ee 2006 sanad dugsiyeedka ayaa la aasaasay. Macadka waxaa ka qalinjibiyey 9 dufco oo ay tani ugu dambeyso hadda aan joogno xafladeeda. Runtii waxay isugu jireen rag iyo dumar, tiradoodu waxa ay gaaraysaa dhammaantood marka la isku daro 316 arday ayaa macadka ka baxay. Macadku waxa uu leeyahay furuuc ka baxsan magaalada ama magaalada magaalooyinka ku dhow oo mantiqadaha ah ka howlgala. Macadku saan og soonahay magaalada wuxuu ku leeyahay 2 qaybood ama 2 xarumood. Xarunta koowaad oo ku taalla dhabarka weyn ee suuqa Inji iyo xarunta faraca labaad ee ku yaalla jidka 30-ka. Macadka waxaanu nir waxa soo hoos gala ama hoos yimaada ama aynu leenahay ilaa 9 macahad ee ka furan mantiqadaha macadka ka baxsan. Macaahiddaas oo dhab badankooda dhowaan la furay, taasiisna ay ku jiraan, isla markaasna macadku wuxuu diyaar u yahay insha allahu tacaala uguna jira qorshaha inuu sii ballaariyo deegaankana ku fidiyo macaahidda faracyada ee laga furi doono insha allahu tacaala. Sheekh Maxamed Xaaji Yuusuf oo la hadlay ardayda qalinjibisay waxa uu dardaaran iyo dhiirigelin u jeediyey ardayda macadka Khadiija, isagoona ka codsaday inay ummadda gaarsiiyaan waxyaalihii ay barteen isla markaana ay sii wataan waxbarashada culuumta shariicada islaamka. Laba dardaaran oo kooban baan farayaa ardadaas. Tan hore waxa weeye wixii aad barateen ku dhaqma oo ku camal fala oo diinta ah iyo shariicada ah, qur-aanka laba tusaale oo xun baa ilaahay ka bixiyey qofka wixii uu bartay aan ku dhaqmin oo aan ku camal falin. Tusaalaha hore suuratu al-acraaf, watlu calayhim naba alladii aataynaahu aayaatina fansalaqa minha faatbacahu shaydaanu fakaana min alghaawiin. Ilaahay wuxuu ku mitaalay ay qofkan wixii ilaahay uu siiyey oo cilmiga ah aan ku dhaqmin. Suuratu Jumcana ilaahay wuxuu ku mitaalay mithaal kale oo aan fiicnayn oo ah dameer, mathalu ladiina xumiluu tawraata thuma lam yaxmiluuha kamathali alximaari yaxmilu asfaara. Marka horta waa idinku boorinayaa wixii aad barateen inaad ku dhaqantaan oo aad ilaahay ku caabudaan. Dhaqanku waxa weeye inaad ilaahay ku caabudaan subxaanahu wa tacaala, mujtamacana aad ugu shaqaysaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland Maxamed Cali Faarax oo shahaado sharaf guddoonsiiyey maamulka macalimiinta iyo ardayda ugu darajada sareysa imtixaanka ayaa sheegay in macadku ka mid yahay macaahidda ugu tayada fiican dhanka waxbarashada. Marka koowaad, macadka Khadiija bint Khuwaylid taariikhdiisa laga sheekeeyey wuxuu ka mid yahay macaahidda sharciga ah, waxayna qayb ka yihiin waxbarashada wasaaradda waxbarashada. Waxa weeye waa inaad dadaal badan ku bixisaan waxa laydinka sugayay, doorka laydinka sugayaana waa arrin aad u weyn. Qad haya uu kale amrin low fadilta bihi farba binafsika an tarcaa macalha, mas-uuliyad kabiira. Marka culuum sharciga soo baratay wax fudud maaha, waxa weeye ummadda oo dhan si kale kuu arkaysa. Waa inaad tahay namuudaj soconaya oo akhlaaq wanaagii iyo dhaqan wanaagii iyo dhinac kastaba ku tusaya. Waa inaad noqotaa oo dad ka duwanaataa. Marka mas-uuliyadiin waa weyn tahay, Allah idin gargaaro waxbarashadaa kuma eka. وانا جامعة لها قشان سي وردان عقبالكم الى دكتوراه ان شاء الله تعالى ويديتها نيدينا مرة واحدة مرة صدحان. Qaar ka mid ah ardaydii ka qalinjibisay macadka Khadiija bint Khuwaylid ayaa dareenkooda la wadaagay TV-ga Somali Cable.
والله رنتي مالنتي أنا وحوي وحبرش أنا بنامين وحن دريمي مجدي أو إن أنا كتشري سيد وقف قول مجدي كلا لو حيرة إن أنا ها ما أنت سايفتين يو دريمي يو مقال يو إن يو مقطع أنا جا وحي يقول صورته ذي أنا جا إله سبحانه وتعالى أرتا كذب وح نوف ذي ما ملك معتك على البصر إيه ما ملك معتك خديجة والمهد أهد وين سو تشذن يو من ما ملك معتك خديجة وحنا في إن أنا وحبرش نسيو ذا نمر كان من وحبرش ذا ندكسوه صلحة أصور الناس يو ذي كبعدين هاد درمات واحد شوقنا مالنتي قلنا شو بسكنا عاد بانو فرح سنة هاي أن وحي ماشي كنا عينا دولة هذا أركيسن أيوب عبد الكريم علي تيفيقا صومالي كيبل قروي.